adiga mowqifkaaga aad ugu taagnaan kartaa ama go'aankaaga sidee u noqon kartaa gabar hadaf leh oo meel ay u muuqato waa inaad marka anoo waxa laga dhaadhiciyay inaad qaldantay adiga milada tahay marka walaac tahay marka umusha tahay markuu kugu ogeyn yani inaad tahay qof meel iska soo saari karta markuu kugu ogeyaa inaad tahay qof daciif oo isagoo u baahan markaas uu adduunka ugu jiro gaariya aduu maxaa naaqday ma qeylis mis waashay koobka hortaadiyaal ma qaadimo السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو عصبي ولاشين رومي جانال أو إن اللي البيت بيتكم والبنت بنتكم سيتهين إحواشك ورمى حالدينك ورمى أنكم في عنها الحمد لله إنا إنكم إيه عاف ما قبطان صعو عاف ما قبطان إيه عاف ما قبطان أيها رجينيا بعد كليل بعد السمر سمر كجرنا كليل كجرنا الحمد لله إلهي مهضة إسكالة بن آذن كمية قرن مليه asxaabti nagu cusub nagu soo birtay waxaan leenahay ku soo dhawaada gacmo furaniyad saafi ku soo dhawaada asxaabti hore ila joogu jirtana hada iyagu waa garbeeyaga waa ila joogtaan channelka waa channelkiina asmartiyeenin si share garee asxaabtaada la wadaag si aan ka tago kun u gaarno wax yar nooga harsan almost waxaan nooga harsan u leenahay 4000 wax sasa nooga harsan een wax badan nooga ma harsana marka waxaan rajaynayaa inaad ma aragtay 4000 aad dhamaystir doontaan biidnillaahi kariim hada gabdho gabdhe wax ku yihiin koraas ku qaadna tii kal youtube kiina ka xirin channelka ya YouTube oo la xirayaan u maleynayaa mar dhawey intaan la xirin bal aan kontoka kunga aan gaarno intaan markaan ka imaado maanta waxaan rabaa laba shay inaan maanta ino sheego gabdhaha marka maanta waxaan rabaa tala yar inaan siiyo taladaas waa tala yar laakiin caqligiina hadii aad isticmaashaan wax weyn ayay noqonaysaa meel weyn ayaan iniga soo baxaysaa een hadaa aragtaa meeshan qafiifka is oranina mid kale ka sii hooseeyo xijaabka mid kale ka sii hooseeyaa is oranina een xijaabka aad u qafiif u yahay لأنه هو كيسة سدح لها سدح طبق السعر ويا مركا ويقول تلا جرين بالمني هاي سكيل على السعر مركا وحيال بدون أو حاجرة هذي آدم عديد إن هدف جارتيد أما آدم عديد إن وح سميستيد أما آدم عديد إن أت وحون أت بدشت آدم عديد وح وحيالها كوركينا يا سبب سبب كان عديق عياله محاسا كوري طبعا واتمد een saygi ay ku qabay ama qofkii guriga kula jooga waxa rabtaa inaad tiraahdid war waxaan aniga ima geeyaan oo waxaan aniga wad iga qaldan tahay oo waxaan yaacni aad waxaad rabtaa inaad la hadashid isla markiiba qofkan adiga uu ku yaqaan dabeecadaada meesha laga furu ku yaqaan jaa uu ku bartay meesha laga xiru bartay een qaabka uu socotidu bartay waxaad rabtid inaad isaga kala hadashid ayuu fahansan yahay adigu marka waxa soo dhan umaba jeedid waxaad u jeedaa sidee aan ku gaaraa waxa aan rabo ama sidee qofkan horta sidee u fahmi karaa way adu micnahaaga fahanka qofkan aad rabto inaad fahantid ama waxa aad rabto in aad laga qanciyo uu og yahay jaa isaga inaad u soo wadid marka maxaa lagu sameynayaa hal wax oo yar ayaa lagu sameynayaa oo ah in adiga hadal ku duro lagu xeyo waxa uu isku dayayaa ama waxa qofkaas uu isku dayayaa inuu adiga u ka xanaajin karo oo hadalkaagii inuu xanaaq uu kugu bedeli karo ayuu ka dhigayaa kabacdi marka uu ka xanaajiyo dantiisa waa maxay muxuu u dalleeyaa waxa uu u dalleeyaa waxa weeyaan in aad ku weydid la'aana xanaaq aad xanaaqdid haddaan dumarnahay waa is ognahay kontroolkeena mar haddii aan sii dayno si aan ku xakameyno aad ayay u yartahay waay dumarkan dhihi karno aleele dumarkan waa dumar isxakameyn kara waa dumar cadkooda isxakameyn ku goosan karo waa hal iyo laba weeyaan inteena ugu badan haddii aan xanaaqino xanaaqeyno waa xanaaq aan xakamays lahayn oo aan kasoo noqon karin xanaaqa adiga aa xanaaqaysid dardaarar ayaa wuxuu ahaa nin asxaabiya oo asxaabti ka mid ah ayaa rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi yaa rasuulullah buu yidhi ii dardaaran markaas wuxuu yidhi ha xanaaqin markaasi ku cusho mar labaad yaa rasuulullah ii dardaaran wax weyn buu sugayaa in loo sheego markaasi aliyi haddana wuxuu yidhi rasuulka ha xanaaqin mar saddexaadkii buu ku cushay haddana oo wuxuu yidhi rasuul allow ii dardaaran markaasi haddana wuxuu ku cushay laa taqdab oo ah ha xanaaqin laa taqdab ha xanaaqin laa taqdab ha xanaaqin ayuu saddex jeer yidhi la'annahu xanaaqa waxaad ku weynaysaa xaquuqdii adigu aa rabtay xanaaqa aad xanaaqaysid waxaa macquul noqonaysa in lagu siiyo ama aa qaadatid wax adiga aan kuu qalmin wax adigu aada raali ku ahayn ayaa lagugu qasbayaa in adigu aa qaadatid la'annahu waad xanaaqday xanaaq marka aad xanaaqaysid waa mar aad jaa kontroolkaagi wuu baxay waxaa ku qasban tahay marka qofkaas kaa xanaajiyey waxa uu kuu go'aamiyey inaad qaadatid laba mid bay noqonaysaa inaad qofkii iskaga tagtid oo aad baxdid jaa isagoo intuu u rabay wuu gaaray
وإن أكا حناجيو حناق أكا حناجينا أديه وحي إساق أويدين لهيد أما هذا فيكي أدوك آل لهيد إنا أديه أد كتناسوشيد أو موش ماشي بوق إيقالي ويماذا وأدوك إسك بحيد مد لبعضة صونا قوني سوح ويان وحناقا لغاقا فائدي سنكرا وح أديه أدو أقل من أما أدوك آل رالك أهين إن أتقادتي أدوك قصبنتا إن أتقادتي أو موقف كاقي أرقتي ذا ديو لن لغاوريجيو لأنه هو تحناقضي ما دام أتحناقضي خلط حقي أدلهي أي وحا لغو بدليا قلط خلط أهم بها لغو صاريا أذيك مركو حكو قصبتها إلا تخلط كاي أذيك لغو سيي أقادتي أذكو رالي نقطي لأنه وحا لغا دادعي إنا تقلطن تاي أذيك وحاس أنه مركو حكو كيني كرا وحاس أنه حكو كيني مركا حناقي أذيك أتحناقضي أما قيلدي أذيك أدبوغي أما وحاقي عكاي أو أذا قوصنين أو أسيدي كتكتي دمرك مركا قيلة بدن أما دمرك حناق بدن ودمرك وقب بدن إدلا قده هو ذا إدعان ودمرك وقب بدن وهدنا نسوع عشته ودمرك وقب بدن أو كنول خيلة يبوق لبات لباتين من دون الله قدره موقف ميالي نيسيد موقف أدنين كان أد كجس الجاتي ميالي نيسيد واي حناقة جيبا تو ماتش أه إستغنى وحو برتي قاب كل وجود جيو إيه قاب كل وحو حكمي أيو برتي إستغنى دن محي وجود جرتا مركا هادوك فري هادوك زوع اشتئيو هادي آد قيلتي دي هاداد بوغدي إستغنى وحوي أو أي دون كير ويسا وحيسو إستغنى ميهي مديس وحويان قفك النجحي إستغنى ميه قولي استاء إستغنى ميه مركا قبل وحا لوبا هاي هاي إن أي حناقي إذا هذي حق إذا إيه ربط إن أي قاضته أي حق إذا إيه ربط نينك قبل إن أي كقاضته مركا كوبات إن أي حناق إيه قيل هذا إيه إسك إلى لسه لأنه حناق إيه قيل مركا إسك إلى لسيد ماشي يفر إيه كلتي قبس ما إيمانه يو هذا جوان كسو جارين الدون كن وح وحن فرتان كأذا جوان كسو جارين أما تجتان كأذا ربط إن نينك أنك تكتي هذا جوان كسو جارين أو إسلا مركز جوان أو كقول لشو إسقونا ويهين فرفضوه ودل قد يكون نجيف واتن وحن ويان أو ضمر كنا صومالية قارك مذا يقبسته جوان كاس دك دك أكو قات إسلا جوان كيسي كلا أيا دك دك قات إن نينك كسو نقطة wixii dhibaatooyin meesha taalina ma aad xalin hooyada marka sidee reerkeeda ku haysan kartaa xaqeedan ay u qaadan kartaa waa labada shay waxaan waan ka hadlayo ma aan hooyo aan leeyahay reerkeeda dumi ma aan reer hooyo aan leeyahay xaqeedaha laga qaato only waxa weeye hooyo aan leeyahay seed xaq aan siin karin ninkan maaragtay ku qaba sidee adiga mowqifkaaga aad ugu taagnaan kartaa ama go'aankaaga sidee u noqon kartaa gabar hadaf leh oo meel ay u muuqato waa inaad marka koowaad wixii xanaaq aad meel dhigtid la'aanu hadii aad tiraahdo waa xanaaqya adaa xanaaqay adaa qayliyay adiga biyihi macjirka ay ku jiray iska dhameeyay adaa nerfus isku kiciyay adaa gurigaagii iska jibinayay adaa daahyadii iska goynayo adaa ilmahaaga dhowt ku qaylinayay isaga dhibaato dhan ma haysto intu sulwaalka sixirto banaanka aada ayaa waa adiga qofta guriga looga tagaayo laba saac uu soo maqnaanayo isagoo nafiso soo sheekaysto kuu imaanaya adigu intii gurigaad ka dhex ooynayso alaab baa dhaqayso ilmihii baa kala wadayo xaggii xagga u socod maxaa marka kuu geystay waxaaga xaqaaga qaado si aa yaro oo diblomaasiyad ula hadal hadalka aad u baahan tahay ama waxa aad rabtid inaad kula hadashid waa in ay noqoto wax kuu diyaarsan oo aad soo diyaarsatay waa in ay noqoto markaad qofkan ka waji aad ula hadlaysid qof jaa go'aankeeda soo gaartay inaad noqotid ma aha go'aanka aad soo gaaraysid go'aan reerka aad ku duminaysid go'aan adag wax uusan ninka awoodi karin no only dhaqanka ninka oo kula dhaqmayo hadduu nin ku caayo u yahay siduu caydaan u istaajin lahaa hadduu yahay nin biilka kugu adkayso biilkan uu maartay inigu silcinay u hagaajin lahaa hadduu isfahankiina uu xun yahay inaad tiraadid waxa aniga adiga aan isku fahmi la'aan ay maxay tahay waayo isagoo og inuu kaa qaldan yahay adiga isagoo og inuu kaa qaldan yahay ayuu adiga qaladka ku saarayaa la'annahu waad xanaaqday waad qaylisay xaqaagina ma adagoosan waa isdaalis waxa marka loo baahan yahay inaad xanaaqimato taba inaad xanaaqimba xanaaq dhan inaad meel iska soo dhigtid aad u soo baxdid gabar xaqeeda dhacsanaysa in aad tahay oo aad u soo baxdid waayo dhibaatooyinka hadda hooyooyinkeena haysta hooyooyinkeeni hore way soo tabaceen iyaga
ilmuhoodii way soo haysteen, way soo koriyeen, meel bay maanta gaarsiiyeen. Laakiin dhibaatada jiilka maanta haysata iyo dhibaatada maanta annaga dhex taagan Soomaali ahaan ee qoysaska ah, wallahi waa mid madaxaaga usa, yacni usa too much u yahay weeyaan. Aad iyo aad ayaa dhibaato u haysata siiba gabdha. Nin meel taagan oo ku dhahay dhibaato ay haysatay ma arkaysid. Nin meel taagan oo ku dhahay naagtiiba ay xumeysay ma arkaysid. Nin meel taagan oo oynaysa ma arkay, oo oynaya ma arkaysid. Waxa oynaya waa hooyo, waxa dhibaatada sheeganaya waa hooyo. Marka dhibaatadan dhanba hooyo ka socota, hooyana waxa dhibaatada u gaarsiinaya waa ninkii qabi waaye. Ninkan ku qaba marka xaqaad ku leedahay isagana xaq uu kugu leeyahay. Xaq uu kugu leeyahay si kan aad ku leedahay inaad la cunin. Kan aad ku leedahay yaa la cunin. Sheekada markii aad si wada jir aad u sheekaysataan oo si wada jir qaylo la'aan iyo xanaaq la'aan aad ninkan ula hadashid, taas go'aan waxaad ku gaaraysaa in huduu iyo degenaansho iyo kala dambeyn iyo isqancin ee sheekadiina ay ku dhamaato wixii markaas dhexdiinana yaaleen aasa u xalisaan. Ha noqonin qof meel ku dhegan oo meeshii ku dhegtay laga soo fujin waayo, oo noqota see loo dhintaa camal, ma layga dhiman kara camal. Ha noqon. Waa inaad wixii tagay way tageen, laakiin waxa soo socda sidee meel u dhignaa, sidee u xalinaa, sidee isku afgaranaa, sidee isku fahminaa, sidee reerkan u wada dhisanaa. Meel baa loo wada socdaa, reerku meel buu u wada socdaa, meesha u wada socda, sidee baan ku gaarnaa go'aankeeda. Waxa kale oo ogaataa oo maskaxdaada gelisaa ninku inuu rabo mar walbaba inuu adiga ku xakameeyo. Wuxuu rabaa mar walbaba, waana dhaqankaas waxaa leh waa raggeena keliya. Waa raggeena keliya. La'annahu ummadaha kale ee adduunka ma arkaysa dad saa u dhaqma. Fikradaha noocaas dad xambaarsan ma arkaysa aan ahayn raggeena Soomaaliyeed. Waxay jecel yihiin inay kugu amartaa kuleeyaan, inay ku xukumaan, inay maxaa ku raadaa yacni noloshaada nooc min abuse ay kugu sameeyaan, weliba markay arkayaan inay adiga ay kaa awood sareeyaan. Yacni boqolkiiba laba boqolkiiba saddex kama hadlayno, inay markay arkaan inaad u baahan tahay adiga. Marka xaamilada tahay, marka walaaca tahay, marka umusha tahay, marka maxaan ku iraahdaa aada cid uusan kugu ogeyn, markuusan kugu ogeyn yacni inaad tahay qof meel iska soo saari karta, markuu kugu ogyahay inaad tahay qof daciif oo isagoo u baahan, markaasuu adduunka ugu jecel yahay. Marka xanaaqdina adduunku uga sii jecel yahay la'aano hadafkiisu isagu gaaraya. Aduu ma xanaaqday, ma qaylis, mis waashay, koobka hortaadayaal ma qaaday, ma ku tuurtay, isagoo go'aankiisu gaaray. Meesha ugu dambeysuu gaaray. Maalinta gabadha waxaan daawanayay talo isa siinaya. Talada isa siinaya waxay tahay naa ninka waa la garaacaa, waa lagu boodaa, waa la dilaa, maxaan ku raahdaa guriga waxyaal baa lagu jijibiyaa, saxamada iyo koobka la dhaca. Ishmin talo naa waa iska cishaa. Maxaa la isku dilayaa anigu anoo cadkayga waxaan goosanaya, anoona dagaalamin oo wax dilin oo wax tuurin baana cadkayga goosanaya anigu. Adigani waxaan rajaynayaa inaad cadkaaga goosato, adoon waxba tuurin, adoon dagaalamin, si mowqifkaaga aad u gaartid. Haddii kale xaquuqdaadii oo dhan waa lagu dadbinayaa, xaqaada u lahayna waa lagu siinayaa. Cadaalad darra qaadanaysaa, cadaalad darrada hadhowta aad qaadatidna waxay noqonaysaa mid aad fiina cimriga aad ka shadaysid. Hadalka marka deganaansho uu kusoo dhamaado oo si degan oo isfahana adigii iyo ninka ku qaba uu kusoo dhamaado, taas waxaa kuu suurtagelayso wada tashi, isfahan, farxad iyo meeshii wanaag ka soo baxay. Oo wixii markaa aad rabtayna lagaa qanciyey, isagana uu qanacsan yahay, adiguna aad qanacsan tahay, markaas waxa imaanaya hadhowtii wixii maanta aad isku afgarateen. Haddii nin walbaba meeshii uu wuxuu uu yiri uu ka soo baxo ama balantii uu ka soo baxo, waxa imaanaysa barbareenkaas inaad xaliseen oo hadhowtii aad u gudubtaan istabta labaad inaad u gudubtaan oo ah talaabada labaad inaad u gudubtaan oo wixii kale oo qaldan haddana aad sixi kartaan. Marka waxyaalo badan waxaa jira oo maaragtay naga qaldanaa jiro, waxaasna waxaa keenaya oo number one-ka ah aan markaa hadda fiiriye qayladayna too much ah. Anoo gabadhu waa isaburinaysaa, naqaskii isku dhejinaysaa sanayaan. Marka anigu waxaan ku oran lahaa gabar yahay daciifnimadaada iyo maxaa ku iraahdaa iyo ha tusin meesha daciifka ka tahay, ha tusin adeeg iyo indha adeeg iyo karti iyo naagnimo ayaa guri lagu dhaqdaa. Reerkaaga adoo dhaqanaya haddana xaqaaga xaqa ugu leedahay inaad saa uga listi ka qaada xaqaaga oo ah hadalka wanaagsan. Xaq muxuu yahay? Waa ixtiraamka, waa hadalka wanaagsan,
وإنه بيل وناكس كوسينا هاي أكو قناع سنت هاي وإنه وضتش وضتشتان وإنه مال وحصلت لي كرتان وإنه تين ضد اسكون مال وصعدة ضد اسكون موقف ضد كيف كريه مستقبل كعروته ذي لأنه جوري بيحا يعني هوري على جوري قال بيحنا إنك كمسؤول هكا سامر كوجو جنايا إن برجلان كنا وولاش يروم يتشنا رأينا لا أنت فيديو جا فيديو كلا وكقيم بكل بدون حنيقة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.